sagaashan iyo kow jeer magacan alle ee miisaanka weyn leh ku celceli salaadda subax kadib. Indhahana ku hay sida dantaadu u wareegayso, sida Ilaahay si degdega uu kuugu rumaynayo rajahaada nolosha aad ka leedahay. Intaa kadibna Ilaahay kuu furayo albaabada kaa xirxiran ee muddo badan saa u gargaraacaysay xataa lagaa furi waayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo naxariisi dushiina ha ahaato walaalaha barakaysan. Waxaan idiin sidaa hadiyad kale oo ka madax bannaan oo ka duwan hadiyooyinkii hore. Ma leedahay riyo, arrin, rajo? Yacni yool ma leedahay aad doonaysid in Ilaahay kuu xaqiijiyo, in Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan uu niyadaadaas iyo rajadaas iyo arrintaas aad leedahay inuu kuu gaarsiiyo? Magacaan sagaashan iyo kow jeer salaad subax kadib akhri. Ilaahay waa kuu xaqiijinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu fudud danahaada, yoolka dunyadaan ka leedahay, nolosha rajadaad ka leedahay, waxaad ku haminayso insha Allah. Magacaani waa magacyada ugu waaweyn, ugu cajiibsan ee ka mid ah magacyada Ilaahay, waayo macaani tiro badan ayuu sitaa magacaan. Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay, rasuulka Ilaahayna xadiiskiisa ku sheegay. Magaca aynu ka warrami doonno waa magaca ah Kariim, oo aynu dhahayno yaa Kariim. Yaa Kariim macnihiisa waa in aad isku soo xaadirisaa dareensantahay markaad Ilaahay ku baryaysid, markaad Ilaahay magacaan u cuskanaysid oo ku tawasulaysid si muraadkaada kuugu xaqiijiyo. Culimada qaar sida Imaamu Ibnulcarabi Ilaahay u naxariiste waxa uu ku tilmaamay magacaani in uu leeyahay in ka badan 16 macno, waxaana ka mid ah: Allah waxbuu bixiyaa sabab la'aan buu ku bixiyaa, Allah waxbuu bixiyaa beddel la'aan oo wax beddel looga noqonayo isagoon rajaynayn, Allah waxbuu bixiyaa isagoon meeluu u mara aysan jirayn. Yacni madaxweynaha ama wasiirka ama nin marka wax laga codsado, qof kale laga yaaba inuu kuu dilow dhaho, qofkaas saa u fuli oo ballanta kugu dhiiba, maya Ilaahay subxaanahu watacaala meel uu marayo waddo ma jirto. Kun fayakuun buu leeyahay wax walba. Macnayowgaasi tirada badan ayaa uu leeyahay magacaani qiimaha badan mucjisadaa. Magacaani intaana gaarin, waxaan rabnaa inaan ku salinno Nebi Muxammed calayhi salaatu wasalaam 63 jeer. Arrintaani waxaad samaynaysaa salaad subax, ka hor haddaad samaysidna waa waqti sii fadli badan, laakiin salaad subax iyo sukula dhaafi. Rasuulka Ilaahay ku salli calayhi salaatu wasalaam 63 jeer. Tirada ma garanaysaa? 63 jeer waa da'di Nebi Muxammed ee sharafta lahayd calayhi salaatu wasalaam, asagaanaad ku salinaysaa. Waxaanaad leedahay Allahuma salli calaa Muxammed wacalaa aali Muxammed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammed wacalaa aali Muxammed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Salligaasan salaada dhexdeeda akhrino ee Ibraahimyada ayaa 63 jeer akhrinaysaa. Kadibna waxaad leedahay oo aad akhrinaysaa suuratul faatixa 7 jeer. Kadib aad magacaan mawduuceenu ku saabsan yahay oo imaanaysaa 91 jeer. Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim. Macnaha uu ku fadhiyana waa inaad dareentaa deeq buu Ilaahay bixinaya. Deeq waxbaa ka dhammaanaya iyo ballan baa laga baxayaa meesha ma taal. Deeq waay. Deeqdaasna waa ficil kowni ah oo qofku roobu Ilaahay siiya, oo hadduusan Ilaahay Kariim ahaan lahayn qof mu'mina, qof aan ahayn koobiya dunidan kama cabeen. Deeqsinimadiisu kuma xirna marka Ilaahay qofkan muslim weeye iyo qofkan gaal weeye. Sidaa darteed kuwa asaga beeniyo irsaaqaya caafimaad iyo xoolo iyo awlaad siinaya, li'annahu Kariim wa deeqsi Ilaahay subxaanahu watacaala. Idan magacaas isku soo xaadiri markaa akhrinaysid, waa inaad dareensantahay yaa Kariim macnaha uu ku fadhiyo, waa inaad fahamsantahay. Magacyada Ilaahay qofka la mubaasharooda, la dhaqma, la noolaado, la saaxiibo, yacni tijaabiyo, sameeyo, akhriyo, ayaa garanaya macnayowga ay leeyihiin, faa'iidada ay leeyihiin, miisaankay ku fadhiyaan. Qofkaasaa fahmi kara, qof looga sheekeeyay ma fahmi karo. Si aad u fahamtay marka dhexgal inaysa kaaga turjumaya, naftaadu waa kuu sheegto Ilaahay magacyadiisa ayaga inu ku baryayna, ayaga inu ku tawasulayna. Haddii aad akhrisid awliyaa uraxmaan, Allah raxmaanka awliyadiisi, zaahidiintii, culimadii hore, ka akhrisid
oo magacan la noolaashahay la noolaayeen la tacaamuyeen aad akhrisid cajaa'ib badan baa arkaysaa maskaxdaada ka weyn suuradaysan karin mararka qaarkood waxaa isleedahayba oo dahaysaa wallaahi diinta tan ilaahay noo soo dejiyey weli waa ka qatanna weli waa ka baahanna iska dhex taagtaaganaha oo bas marka arrimahaas aragtid marka magacan waxaan idinkugula talinayaa walaalayaal si ilaahay muraadyadeenna u xaqiijiya inaad ku celcelisaan yaa kariim yaa kariim yaa kariim yaa kariim yaa kariim intaa kadibna dantaa rabti ku ducaysatid oo tiraahdid allaha casiiskaayow allaha kariimkaayow akramkaayow waxaasi waxaasaan rabaa caafimaad baan rabaa guur baan rabaa macaasida iyo dunubta inuu ilaahay iga madoobeeyo oo inacsiyaan rabaa inaad shaqo isiisaan rabaa shaqo iisahashid deynta inaad iska bixiyaan rabaa inaan ammaan ku noolaadaan rabaa deganaasho ku noolaadaan rabaa inaan ubad helaan rabaa laha deeqsigaayow iigu deeq arrimahaas arrintaas ayaad leedahay qof walba baahidiisa isagaa garanaya 91 jeer magacan alle ee miisaanka weyn leh ku celceli salaada subax kadib indhahana ku hay sida dantaadu u wareegayso sida ilaahay si degdega uu kuugu rumaynayo rajahaada nolosha aad ka leedahay intaa kadibna ilaahay kuu furayo albaabada kaa xirxiran ee muddo badan saa u gargaraacaysay xataa lagaa furi waaye waa magacan mar walbana niyadda waa niyaddeennu hadday bugto wax badanoo barakaa gaari mayno niyaddeennaa bugta niyaddeennaa jiran xikmadda ilaahay weli maana fahmin si aan xikmadda ilaahay u faanno waa inaan la qabsannaa wardiga dadka qaar waxaad arkaysaa hadday wardiga soo xasuusteen miisaankiisa markaynu intaasoo muuqaalla uga sheekaynay kadibna wuu samaynayaa markaas wuxuu ku leeyahay weli ma hayo muraadkii aan ka rabay haddaa timid be laba weliba miina saaxiibin oo lamaba qabsan wardigii dhexgal horta adaaba iloobaya su-aal isweydiintaana adaa fahmaya xikmaddu ilaahay wardigan ka lahaa ducada ilaahay xikmaddu ku leeyahay adaa fahmaya haddaa timid shalabadaha adduunyadaad ku jirtay lahowgeeyay ciyaarta iyo shubahaadkii shahawaadka dhex fadhiday dhallinyaranabaa ku qaaday adduunyadaasa iska ciyaaraysay wardi iyo dikri iyo cibaado maaragtay howl asoo dhan maba ka warqabinba haddaad timid soomaa haddaa rabtaa marka inaad la janqaatid oo la mid noqotay qofkii 10 sano 20 sano arrimahan soo waday ma dhacayso ukaada waqtiga ha socoto horta ilaahay garo allahad barigiisa garo ma ogtahay cibaadada wax walba ka horreysa la rabo inaad fahamtid xataa tawxiidka ka horreysa laa ilaaha ila allah oo salaada ka horreysa oo soomka ka horreysa oo xajka ka horreysa oo cibaadooyinka aan naqaano dhan cibaadada ka horreysa ma taqaanaan waa macrifatullah ilaahay horta inaad garatid allahna u tawxiidsanaysid allahna u wardinaysid allahna u tukanaysid allahna u soomaysid allahna u tasbiixsanaysid man huwa yuu yahay horta muxuu yahay markay macrifatullaahi ku degto su-aalahani kuwaan la midka meel maantaa iska dhigtid baa wardiga iyo cibaadada iyo tasbiixa saas u wadaysa ilaahay aydan xafido muraadkiinana haydin saalo horay u socda laygna muuqaalkan walaalaha kalena la wadaag waa arrin muhiima insha allahu tacaala magacan ku celceli jazaakum allahu khayra.